شين قد يقفل انت حسبك معارض كاي وطني وش القدومين يا قدومي هاكم القاعد كاي حسبك وطني يا عبد القادر تيردي ايا وحي وعديين ان تبلور وش رويني حسبك وطني يا سيدو كلا شركة كلا ردهان بدوكو سيمان ليح بلوت خضر حسين عبدي حقيها قود حسبك وطني ايات المعامين هل استحنوك كورونا فيروس دوني سامي يسان قصورة كلاهين ودعوش رويني حسبك عصي حسبك waxa laga dhageystay warbixino ku saabsan shirarkii wada tashiga ahaa ee ay lahaayeen commissionka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga wadani warbixino ku saabsan dhismaha xogayaasha xisbiga iyo dhismaha gobolada iyo warbixin la xidhiidha aafadii ka dhacday degmada Salaxle iyo degmada Laaskeel magaalada Daarburug ugu dambeyn shirku waxa uu dood ka yeeshay mudeynta shirka golaha dhexe iyo shirweynaha ee xisbiga kadib markii shirku isla garowsaday in saameyn weyn uu nagu reebay xanuunkii COVID-19 in qurbajoogta xisbiga oo muhiimad weyn xisbigana u leh aanay ka soo qayb geli karin sababaha la xidhiidho ay ka mid tahay safaradii oo xaniban xilligii ay dadku soo bixi jireen oo maxaan ku dhaadaayay iyadana xanuunkani uu saameyn weyn uu ku yeeshay u diyaar garowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka markii uu tixgeliyay shirku qodobka 16aad ee xeerka xisbiga farqadiisa shanaad oo dhigaysa hadii la sugo oo la xaqiijiyo inaan shirweynuhu ku qabsoomi karin xilligii xeerku waajibiyay guddida fulinta waxay 5-4 maalmood ka hor xilligaas soo jeedinayaan in dib loo dhigo shirweynaha muddo aan ka badnayn sanad oo ka bilaabmaysa maalinta uu xeerku waajibiyay in shirweynuhu qabsoomo sidaas awgeed waxaa shirka guddida fulintu u codeeyay shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga wadani in dib loo dhigo muddo ku siman 6 bilood laguna qabto labada shirba muddada 6 bilood gudahooda waxaa ka soo qayb galay shirka guddida fulinta 6-4 mas-uul waxa uu codeeyay dib u dhigista 3-4 mas-uul waxa ka aamusay hal mudane waxa diiday hal mudane gudoomiyuhuna ma codeyn sidaas awgeed waxa sidaa ku ansaxay dib u dhigista labada shir ee isku sidkan Xamse Muuse Cabdi Xamsadalha Telefishanka Madaxa Banaani Star TV.